ان داوود ولي ما عرفتي مس داوتي رتي مركاس هل لو قبانيو سي او اباهي وايهي رتيغان ايا هشان ايا لو قبانويا سيداد اوجيدين لاي توس ايا داوانيسين رتيغان هشان ايا لو قبان ما اوغلي يا وا اوغليي وايهي هوايه ان رتيغا مركا سيدان ايا هش لوو قبطا وايهي سو دوو انتي ماو waye bal markii ratiga een qabashadaan oo kale maxaa la dhahaa oo ratiga saan hasha loogu qabanayo waxaa la dhahaa waa loo xayna ratiga hasha haye ka abuurka xoolaha abuurka xoolaha ilaahay nasiiyay ilaahay nasiiyay ha marka hada hasha ratidu ma ku haya ha saas ku abaahina waa uu kula jiraa miya waye hay een abaadka hasha muxuu yahay marka abaadka hasha ratiga culaabtiisa weeye waa ratiga ratiyash kale oo ka weyn yahay maxaa la dhahaa asaga isku fadhiyay hasha kuma fadhiyo wax ilaahay u saqiray waa ilaahay baa u saqiray ilaahay baa u saqiray marka hasha sidaan ay markaas ku qaadaa ubadka ubadka ku qaadaa saas ku rinta ubadka ku qaadaa waa marka maxaa loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa abaahin ratiga hasha waa abaahiy ama waa loo hayay okay ayadoon loo qaban hasha ratiga kaliyad ma abaahi kara haa waa roorsada ma u fariisay marka waa u fariisanay haa waye hay in daawad yaal waad u jeedin live ayaan maanta si toos ah inoogu suura gashay in rati hal loo abaahinayo aynu goobjoog u noqono oo loo haynayo een waata hasha wajigeeda cameraman sidoo ku hayaba waxa waaye een ratiga ay dhunkoonaysa oo ay muhiimada iyo galgacalka markaas la qaybsanaysa een ratigana waa kana waa uu niikinoya oo shaqadiisi ayuu wataa een